maamul koonfur galbeed oo sida ay sheegeen waxay ahayd saadka iyo wasiirka dabayaaqadii 2018 ayaa la doortay. Aafooyin badan ayaa meesha ka dhacay, dadaa u xiran, dadaa maaragtay yacni xabsiyo lagu guray oo xoriyadoodii waayay, dadaa maaragtay naftooda waayay, qabriga ugu jiro dadaa ku dhaawacmay oo dhaawac u ah nidaamkaasi oo dhan. Ninka la doortay oo hadda madaxweynaha Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta garan, waxaa la rabay in maaragtay yacni nidaam la imaado, dib u heshiisiin, dadkii maaragtay yacni meesha wax ku gaareen lagula hor fariisto, lala imaado wax ka duwan nidaamka hadda lagu dhamo oo ah nidaam maaragtay yacni kasoo horjeedoodnimada, nidaam anaa yiri kalitaris ah oo run ahaantii aanana fiicnayn. Reer Koonfur Galbeedna ma mudna in lagula dhaqmo wax aan ahayn anaa sameeyey. Waxay mudan yihiin waa dad dowladnimada jecel waaye, in maaragtay lasu soo dhaweeyo, lasu keeno, la maslaxo. Marka wixii dhacay waagaasi aafooyin badanaa ka dambeeyey oo xitaa maaragtay markuu guuleystay wixii laga filayay aanan ahayn way soo socotay. Maantay joogtaa 5 bilood iyo waxaa u dhiman 19 maalmood. Doorashada waxaan rajeynaynaa min shacab ilaa iyo mas-uul innaga maaragtay haddaan matalayno oo shacabka Koonfur Galbeed, waxa inoo soo jeedinaya aragtiyada iyo fikradooda waxay tahay doorashada inay dhacdo qabsoonto waqtigeedii oo 19 December, si nabdoon oo aan maaragtay yacni ku jirin dhibaato iyo naga tag iyo maaragtay aan ku jirin tuuryo. Cabdixasiis waqtigiisa waa dhammaaday, wuu tartamaa doorashadaas, wuu qabanaa, wuu ka shaqeynaa, wuu ka shaqeyn waaye. Waxaa rabnaa baarlamaanka inuu fariisto maaragtay yacni soo saaro nidaamkii iyo maaragtay yacni lagu qaban lahaa doorashada. Fariimaha shacabkana waa bayuur, waa doorashay rabaan, doorashada la qabto, waqtigeedii lagu qabto, si sax loo qabto. Ilaahay maaragtay calfa qofkii ku guuleysta meeshana lala shaqeeyo, noo la yiraahdo. Musharixiin badanaa jiraan oo yacni meesha wax ka rajaynayaan, intooda maaragtay waan fiirinaynaa, waa dhegeysanaynaa. Qofkii alaal, qofkii aan u aragno alla ilaahay Koonfur Galbeed ama tali karaa 4 sano soo socdo, aan u dooranaynaa biidni illaahi tacaala. Waxna waa wax kaleer ah waay oo cad oo maxay ahayd oo aan yacni in doorasho labada rabana waa maaragtay oo cadda. Bishaaro Bishaaro, macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro add Cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiira gaara ugu horreyntii, hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM.